magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dheer laakiin waxaan la ogeyn inay lahaan jirtay jid xadiid ah oo tareen ku maro xamar waxay lahayd station maxada tareen aad u weyn oo lagu dayactiro tareenka si howlaha la xiriira gaadiidka habsami ugu socdaan waqtigii faashiisimka dowladda talyaaniga waxaa damac weyn ka galay inay dad talyaani ah dejiso dhulbeereedka dooxada shabeelle oo ka soo bilaama jowhar ilaa afgooye iyo janaale jowhar oo markaas magaceeda la oran jiray filaajio abruzi waxaa deganaa ninkii loogu magacdaray ee talyaaniga ahaa oo la oran jiray luwiji amedio oo sitay magaca duuka de abruzi si gaadiidka iyo isgaarsiinta u hagaagto ayaa waxay talyaanigii faashiistaha ahaa 1914 ay ka bilaabeen inay dhisaan jid tareen oo isku xira muqdisho afgooye iyo webi shabeelle raaca dhinaca waqooyi ahaan ilaa laga gaaro jowhar oo ay markaa u yaqaaneen magaca filaajio abruzi jidka tareenkaas ayaa dherarkiisu wuxuu ahaa 113 kilomitir tareenku markuu muqdisho ka baxo wuxuu aadi jiray dhinaca galbeed ilaa uu gaaro afgooye ka gadaal ayuu raaci jiray webiga shabeelle meel u muuqata oo dhul beereedka ah dhismaha jidkaas tareenku wuxuu dhammaaday sannadkii 1972 tareenkaas waxaa furfurtay oo qaatay ingiriiska markii uu talyaaniga ka adkaaday sannadkii 1914 dagaalkii labaad ee adduunyada xilligii uu socday sidaas ayaa tareenkaas taariikhdiisii loo ilaabay waxaa xusid mudan in tareenkaasi uu mari jiray galbeedka baadiyaha magaalada Balcad tareenka la adeegsan jiray marka hore wuxuu ahaa nooca steam engine ama ku shaqeeya uumiga biyaha wuxuu shaqeeyey ilaa 1941 markii soomaaliya ingiriiska uu qabsaday oo talyaaniga geeska afrika looga adkaaday ayaa ingiriiska waxa ay furfureen jidkii xadiidka ahaa waxayna u qaateen waddamo kale si ay uga faa'iidaystaan mashaariic kale ay ka wadeen waddamo kale.